salamullahi calaykum waraxmatuullaahi tacaala wbarakatu wacano wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabiinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aynu diiradda ku saari doonno intiisa badan ayaa waxa kamid a maalinkii saddexaad dagaal aan waxba la ysku reeban ayaa ka socda magaalada laascaanood duleedkeeda dhimasho iyo dhaawac ayaa la soo warinayaa shir xasaasi ah oo xalay ka dhacay madaxtooyada somalilan madaxweyne muuse biixi waxa uu qaatay go'aan qaraar oo uga sii dari kara xaaladda ka taagan magaalada laascaanoodb caalamka cadaadis xooggan ayay ku bilowday garaadada ku sugan magaalada laascaanood iyo madaxweynaha somalilan wararkii ugu dambeeyey guulo durbadiiba ay sheeganayaan ciidamada s a c ayaan halkan ku eegi doonaa sidoo kalena wararkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu ka degay magaalada roma ee caasimadda u ah dalka talyaaniga haddii ay tahay markii ugu <laughs> horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqon kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay markasta imeel kastoo aada joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeenna aad u daawato waa maalinimo arbaco ah taariikhduna ay ku beegan tahay siddeeda bisha februaayo sannadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena maalinkii saddexaad dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa waxa uu ka socdaa magaalada laascaanood duleedkeeda gaar ahaan dhinaca bariga magaalada halkaasio ay isku farasaarayaan ciidamada cadduah somalilan xegoo militari ah iyo ciidan kale oo jabhadda ss c ah oo dib uxoraynta deegaanada sool sanaag iyo cayn loogu talagalay saakay waa barigii ayaa mar kale waxaa dadku ay hurdada uga sallaleen daryanka madaafiicaad u culculus oo aan loo meeldayin oo dhinacyadana ay isweydaarsanayaan waxaana ciidamada saacadihii aynu ka soo gudubnay ay kala heleen gurmad dheeraada somalilan ayaa ku adkaysanaysa inay qasab tahay in ay la wareegaan magaalada laascaanood iyagoo sheegay garaado nabadiida oo halkaasi ku sugan inay doonayaan inay gacanbir ah ku qabtaan somaalilan ayaa hadda wajahaysa xaalad qalqal leh oo aada u xoogan iyadoo jab culus kala kulantay weerarada uga imaanaya jabhadda ec c shalay iyo daraad in ka badan siddeetan qofood ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen magaalada ciidamada somalilan ayaa lagu eedeeyey markii jab xoogan ay kala kulmeen dagaalka in ay bilaabeen in duqaymo aan loo meeldayin ay ku garaacaan gudaha magaalada duqaymahaas oo qaarkood ku dhacay xisbitaallo ku yaalla magaalada gudaheeda taasi oo xaalada uga sii dartay sidoo kale warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidamada somalilan ay isku dayayaan in biyaha ay ka jaraan magaalada sidoo kalena internetka iyo korontada ay ka jaraan taasi oo lagu tilmaamay inay muujinayso in magaalada go-deyn go'doon in la geliyo ay doonayaan dagaalka saakay dib u qarxay ayaan la ogaan karin ilaayo iminka khasaaraha rasmiga ah ee uu sababay hasea haatee dad kooban oo ku sugan furmaha dagaalka ayaa soo tabinaya in dhinacba dhinaca kale khasaaro ay gaarsiiyeen in kasto jabhadda s c ay leeyihiin saraakiil iyo ciidammo ayaan dilnay kuwa kalena waan qabanay xerooyin muhiim ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada somalilanna gudaha ayaan u galnay xaaladda ayaa aad u cakiran marba marka ka dambaysa marka la eego waxaana hadda dadku ay ku qasban yihiin inta yar ee ku hartay magaaladain ay isaga barakacaan garaadada ku sugan magaalada ayaa bilaabay in dhiig ay u shubaan shacabka maadaama baahi dhiig oo aad u xoogan magaalada ay ka jirto oo dad badan oo dhaawacyo qaba ay ku sugan yin yi isbitaallada magaalada sidoo kale saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada waxaa aada loogu baahinayey warbixinno ku saabsan guulaha dhinacyadan ay kala gaareen iyadoo muuqaalo ay soo bandhigayeen dhinacba dhinaca kale isla markaana muuqaaladaasi ay u muuqdeen inay ahaayeen kuwo lagu soo bandhigayay dad lagu sheegay maxaabiis oo la ciqaabayo xaaladda magaalada laascaanood waxaa fargelin ku samaynaysa beesha caalamka oo aad cadaadis xooggan ku bilowday odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada iyo weliba dhammaan mas-uuliyiinta somalilan oo loogu baaqayo in miiska wadahadalka ay tagaan shir xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada hargeysa ee caasimada somalilan ayaa la ogaaday in qodobo xasaasi <laughs> a ay kasoo baxeen kuwaasi oo afar ka kooban shirkan ayaa diiradda lagu <laughs> saaray xaaladda cakiran ee ka taagan somalilan waxyaabaha lagu wada hadlayna waxaa ka mid a kow in qadka isgaarsiinta iyo internetka laga jaro guud ahaan gobolka sool labo in hakad la geliyo dhammaan gurmadka ka imaanaya bannaanka saraakiishuna ay qorshaheeda la yimaadaan saddex in magaalada laascanood dhammaan cududa ciidan ee somalilan laysugu geeyo kadibna xoog gudaha loogu galo magaalada si loo soo afjaro dadka ka soo horjeeda somalilan ee halkaasi ku sugan afar ganacsatadu waxay ku yubahaan lacag dhan lix milyan oo dollarka maraykanka ah dagaalka xukuumadda somalilan ay xilligan kula jirto jabhadda c c c waxaana wararku ay tilmaamayaan in arrintan marka dib loo eego qodobadan ay yihiin kuwa ku salaysan in ay u muuqato somalilan in rajo badan ay ka qabto weli in ay la wareegto gacan kuhaynta magaaladan istaraatiijiga ah ee laascaanood laascaanood bilihiaynu ka soo gudubnay xaalado kacsanaanah ayaa ka jiray waxaana marbamarka ka dambaysa magaalada ku sii badanaya dadka dhibaatooyinka kala duwan wajahaya muuse biixi ayaa ku adkaysanaya inay qasab tahay in laascanood gacanta somalilan lagu soo celiyo cidna uusan kaga heebaysanayn inuu xukumo magaalada taasi oo mar walba ka dhigaysa xaaladda mid cakiran iyadoona buntland lagu eedaynayo in dagaalka ay qayb ka tahay halka sidoo kale lagu eedaynayo somalilan in ay iyaduna qayb ka tahay hurinta colaadan halka sidoo kale eedaynta intaasi oo keliya aysan ku ekeen oo somalilan ay ku doodayso in kooxo argagixiso caalami ah ay dagaalka qayb ka yihiin islamarkaana ay la dagaalamayaan wasiiradii somalilan ee ku sugnaa qaybo ka mid a magaalada ayaa isaga cararay kadib markii weeraro xoogan ay kala kulmeen jabhaddasc ss odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in xabadooda ay sii dhici doonto inta ciidamada somalilan ay ku sugan yihiin ciidda sool sanaag iyo cayn barashada qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama siib ahaan waalidka qurbaha ku nool waalid ubadkaaga bar intaay yaryar yihiin qur-aanka kariimka ee culumta shareecada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka onlineka ku shaqeeya ee madarasatul qur-aan online oo aad dugsi kuu furan afariyo labaatanka saacadood iyo toddobada maalmood oo usbuuca waxaana dugsigani kuu jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga qur-aanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mida barashada xifdiga qur-aanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aada u fara badan dugsigana ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida waxuusina dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madarasatul qur-aan online wixii faahfaahinayntaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashadaydi ka muuqda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada roma ee dalka talyaaniga madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa gaaray magaalada roma xilli uu ka helay casuumaad rasmi ah dowladda talyaaniga madaxweynaha oo martiqaadkiisa uu yahay mid gaar ah ayaa kulamo la qaadan doona dhigiisa mudane sergio matrela iyo rayisul wasaare giorgiya meloni oo ay ka wada xaajoon doonaan kobcinta iskaashiga labada dal xaaladda gobolka iyo hirgelinta heshiisyadii ay horay u galeen soomaaliya iyo talyaaniga madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo xambaarsan qorshaha qaran ee dabargoynta argagixisada al-shabaab ayaa madaxda talyaaniga usoo bandhigaya dhinacyada ay doonayso dowladda federaalk soomaaliya in laga taageero iyadoo la fahamsan yahay in xilligan talyaaniga uu u arko muhiimad gaara inay u leedahay xiriir xooggan oo uu la sii samaysto dowlada federaalka soomaaliya sarkaal ciidan oo ka tirsanaa dowladda federaalk soomaaliya oo caan aha ayaa lagu qaarijiyey magaalada muqdisho kooxa bistoolada ku hubaysnaa ayaa degmada hodan ee gobolka banaadir gaar ahaan meel ku dhaway cisbitaalka soomaaliya suudanes waxaay ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska soomaaliya sida aan wararka ku helnay kooxda hubaysan ayaa dhowr xabadood ku dhufatay sarkaalka ka tirsanaa ciidanka booliiska oo lagu magacaabayay kabtan mahad maxamed xasan mahad afdheere kooxdii dilka geysatay ayaa durbadiiba meesha isaga baxsatay ciidamada ammaanka ayaa baaritaano kooban sameeyey balse lama arkin wax ka soo naasacadaaday guud ahaan waa nagaynta tebinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xiga intan dib ugu kulmi doono nabadgelyo